la gudoomiye labada gudoomiye ku xigeen mudanayaasha waxa sharaf weyn noo ah guddiga iyagii 13-ka ahaa ee halkan markii laga dooday 15-kii bishii hore dhacda xanuun badan oo ka dhacday gaalkacyo galmudug in naloo diray guddigu warbixin baan idiin soo qornay, waana la qaybiyey wixii u soo qabsoomay ee hawshaa uga soo qabsoomay. Waxa guddiga ku soo biiray guddi kale oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu magacaabay oo iyaguna lix ahaa uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda, xildhibaanana ka tirsanaayeen, isimana ku jireen. Labada guddi hal guddi baa laysaga dhigay. Waa midaynay, markaanu midaynayna guddoon baa la doortay. Aniga guddoomiye lay doortay xildhibaan Khaalidna guddoomiye ku xigeen, Maxamed Soomaalina waxaa xogaya. Shaqo aad u fiican baa guddigu soo qabtay. Dhacdo xanuun badan bay ahayd, dhacdo xasaasi ahayd, dhibaato badan keeni karta bay ahayd. Saa darteed xaqiiqa raadin uunmaanu ahayn, xal raadinna waa ahayn. Xalkii baanu ku dadaalnay in la gaadho. Waxaanu aad iyo aad mahad badan ugu celinaynaa xildhibaanna galmudug ka soo jeeda uu hogaaminayay senator Cabdi Qaydiid, oo xildhibaan Mahad Salaad ku jiro, xildhibaan Warsame ku jiro, senator Waas Yuusuf ku jiro, xildhibaan Abtidoon ku jiray, oo run ahaantii naga hormaray, dadaal badanna ku bixiyey arrinta inay sii dejiyaan intaanan u tegin. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsan nahay in hawshaasi nabad ku soo dhammaatay, is-afgarad ku soo dhammaatay, heshiis ku soo dhammaatay. Sidaa darteed mahad badan waxaan u celinaynaa maamulkii madaxdii maamulka mudug, meerka gaalkacyo ee galmudug, taliyaasha taliyihii booliiska iyo ciidamada amniga ee run ahaantii intaanu joognay si aad iyo aad noola shaqeeyey. Waxaa kaloo aan mahad u celinaynaa guddoomiyaha mudug ee Puntland, meeyarka gaalkacyo ee Puntland oo iyaguna intii aanu joognay aad iyo aad noola shaqeeyey. Warbixinta oo qoraala waxaa Maxamed Soomaali baa aan u wareejin doonaa, oo xogayaha guddiga ahaa oo inoo akhriyi doona. Waxaa kaloo guddi ka mid ah oo lixdii xubnood ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu soo magacaabay iyo 3 xildhibaan oo naga mid ahaa ay u sii safreen xagga iyo Puntland, waxayna soo kormeer iyaguna ku soo mareen deegaanada Puntland oo run ahaantii meelaha qaarkood inay u kuur galaan nolosha dadkii iyo guud ahaan annagoo dhegaysanay cabashooyin qaar ka mid ah dadkii gaalkacyo joogay. Sidaa darteed guddigu galmudug iyo Puntland waa ka soo hawlgalay. Warbixintii waxaan ku wareejinayaa Maxamed Soomaali, xildhibaan Maxamed Soomaali oo inoo akhriyi doona, xildhibaana Faraale oo hogaaminayay wafdiga kale ee aaday Puntland, isna dhowr eray buu ka dhihi doonaa booqashadaas wanaagsanayd ee iyaduna runtii si fiican u soo dhammaatay Puntland ku tageen. Wabillaahi tawfiq. Madaxweyne guddoomiye, waa mahadsan tahay warbixinta guddiga walaalaha iga horreeyay, guddoomiyaha iyo xogayaha iyo walaalka xubin Afaraala Diibawi. Inta uu bandeed, waxaan rabaa inaan ku daro Soomaalida waxay tiradaa niman dul marin dhaaya ma leh.
يعني وحا ما اوغا وحا كسو برتي او ان كسو اركي ماشي لدهي جري قال كعيو او تاريخ الصوماليا وح لوغا شيغي جري وح صوماليا كعصو ان كسو ارك وحا سوحا كميدا هاي مركي ان تقني نايبتا بطلين او قال كعيو وحا نسو دوويي قدوميا احمد موسى النور او نن قاليا نن يعني اد اخاليا حماسة هي قلقعيلكا هي والالتنمدة كجرتاهي يعني وابد صوماليا ارسليا وقارسي دورا ان شاء الله وحا انتاس بارد وحا جوغني كودي لوليا جوغني اسكم مالبا ومارتي حفلتو كان عضي بلن يردي ما ملكي بلشلو اوطن مالي ماركتي اسكو قف ايغو اه اسكو عركت ايغو اه ايغو سي وجود كود او ودي يهي وحا ايسو بحي مركز او ربائنا ورالاها ماشا فريق قارسي حل دبانا لو مثالي امد الصوماليا ايقول ايغا مقل يميد يها او مسؤولين تا امد الصوماليا السياسيين تو اني كالحيدو او ايغو اي سن اسديدرين taas ay soo baxday ummada Soomaaliya marka waxaan codsanayaa oo nafteeda ka bilaabaya walaalaha meesha fadeenaba inaan gaarsiiyo ummada aan isku soo deegno ummada aan wadir ugu shaqeyno ummada aan soo xartino hal qof inay yihiin ay ogol yihiin aanu yaan asbaala ku noqon intaas waxaan rabaa inaan maarta gaarsiiyo waxa kale arimaha yaacna adibka ka mid ahay marka odayaasha ay wada hadlayaan markii garta iyo xisaabta laga soo haro ka bacad hal qof isku yir hadana oor gurid male xisaab male yaacna wax hifa male taasina waxay keenaysaa dadku inay isku aragti yihiin oo la isu diidan yahay waxaan marka hadalkay ku soo gabagabeynaya walaalayaal dadka noocaas ah sida hadda walaalkayga horeeyay afraal uu sheegay halka calaw ay leeyihiin waxay ku ogaan karaan markay isku qof yihiin oo isku ujeedo yihiin laakiin haddii koox war qolo ay meel ku haysato adawgana ma iska arki karaan ayaguna ma iska arki karaan arintaas aan u sacyino arintaas aan ku hoggaamin ummada Soomaaliyeed arintaas oo bilowgeeda aan halkaas ku soo aragnay iyo wanaageedii ayaa waxa rabnaa inaan gaarsiino Soomaaliya inta ka dhiman wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi